qaar ka mid ah mulkiilayaasha beeyada gobolka Sanaag iyo waliba madax dhaqameedka gobolka oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay magaalada Ceyrgabo ayaa si kulul ugu jawaabay madax dhaqameed iyo xubno kale oo maalintii shalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka sheegay in beeyada ugu badan ay leedahay degmada Ceylafweyn ee gobolka Sanaag waxayna sheegeen mulkiilayaashan iyo madax dhaqameedkani in beeyada ugu badan 90% laga leeyahay degmada Ceyrgabo sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen wakaaladda xabka iyo faleenka ee dhowaan madaxweyne Siilaayo magacaabay mas-uuliyiinteeda iyagoo sheegay in cid kasta oo horumar wada ay la shaqayn doonaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa odayaasha Burco ka hadlayo ka hadlay beeyada baan anagu yar halkan ka hadlay waxaan oran lahaa dadku hadday waayeel yihiin oo miidiya wax la marinayo waxaana waa miidiya caalamka oo dhan baa laga dhageysanayaa waa in wax runa laga hadlaa beeyada gobolka Sanaag 90% degmada Ceyrgabo leh beeyadana anaga leh dadka sheeganaya waxba kama jiraan malaha mana ogolin wixii sharci darro ah lagu soo qaadana waxay u taalaa dowladda iyo maamulka wakaaladda xabka iyo faleenkana waanu soo dhaweynaynaa gacmo furan qalbi furan cidda leh ayaanu u gelaynaa dowladda iyo maamulka ay u taalaa waxaa qolada imanaysa oo gaalada wada ayaa dhirta talaalaysa qalajinaysana waxaas wax jira maaha dhirta qalajin mayso annagaa geynay haddii aanu geynina geedka sawirkiisuun baa la qaadayee wax lagu mudayay iyo wax la yeelayay midna ma jirto beeyada annaga iska leh waxaan ku leeyahay bariga meesha la yidhaahdo garad iyo wixii ka sii sheeya weynaynaa ciddii horumarin wadda gaar ahaan barkhad iyo ciidankiisa anigu ka hadli maayo beeyada waxaan ahay anigu iyada dadkii lahaa raggii sheeganayay guran jiray ka ganacsan jiray weligoodba dad kale jidgooyaanu u gelaynaa ama beeyadaanu leenahay beenbeeshi ka sheegayaan ma laha beeyada gobolka Sanaag ama degmada Ceyrgabo waxaa leh 15 beelood jiddooduna waa dheerta mar haddana waayeel iyo guurtinahay in wax beer abuura la sameeyo diinta islaamka waa ka badno cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyrgabo